إذا أمت كفرا إلهي سبحانه وتعالى سيقار سيكرا إلهي با كافقين إلهي وحن كبرين رب سبحانه وتعالى في كل حين وحال إن إلهي سبحانه وتعالى رحمته سيئن أشبه إن أمت إلهي كالفرطه إن إلهي أمت نصفه شيء إذكره إلهي كالدجيه إلهي نصه أسطر إلهي أمت على أسطر فرجت إلهي تيانو كاكبرني إيه مدك تقبى إلهي نصير كان ينتي أي سوشا بحدي أبارت بأني كترتا gobolada bariga Soomaaliland ee halista gelisay nolosha dadka isla markaana ay u leedeen guud ahaan dunyo aad u tiro badan abaartan laba jirsatay xataa geel oo waad kaysi badan xagga marxaladaha adag marka lagu jiro ayaa xilligan la sheegay inay guud ahaan ba gaajo iyo oono dhinteen magaalada Burco xudun oo ah halbowlaha biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah magaalo Ilaahay ku manaystay biyo isla markaana xilli kasta bayada ay dihin tahay isla markaana looga gurmado dadka ay abaaruhu saameeyaan xilliyadan oo kale ayaa gees kasta waxa u dhaqaaqay booyadaha biyaha la ordaya muqaalka idin muuqda waa ilaa 16 booyadood oo sii jeeda gobolka Saraar halkaas oo ay ka jirto abaar baani kalmadan biyaha ayaa waxa kala diraya gudiga Yunis Abdirahmaan gudoomiyaha gudigaasi Muuse Sahal Diriye ayaa ka warbixinaya deegaamada loo kala diray biyahan waxaanu deeq biyaha ugu gurmaleena anagooda gudida Yunis Abdirahmaan ee shirki talo iyo toosin deegaamada haraadadu abaaru ay saameeyeen ee gobolka Saraar siiba tuulooyinka ay ka mid yihiin Mugaa Daba Dhariyood Ballaaris Garka Gosha Qorideere Dhanaano Dhudhubka kumbura aan geeyo xundurgal baliga yuuga arimadow wariir fudcade warta hooga kumbura arro kumbur madaxweyn iyo tuulooyin nooca waxayna booyadana ka kooban yihiin 16 booyadood oo aan ugu tala galay ala tuulo inaanu bal marka hore u geyno feyska hor dadka araaday ee abaaru saameeyeen loo geeyo tuuladiiba la geeyo hal booyad iyadoo awooddu dadka saacidayso sidaa daraaddeed waxaan leenahay qolyo soo bixiyey iyo kuwii kaga qayb qaatay qowl iyo ficilba ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro ahad maxamuud abakor ayaa isaguna fariin dardaaran ah u diray maamulka gobolka Saraar isla markaana uga digay inay magaalooyinka kaalmooyinka ay dawladdu bixinayso iyo guud ahaanba tabarucaadka kale ee dadka kale ka soo gaalaya deegaamadaasi ay dhex geyso magaalooyinka isagoo guud ahaanna kula dardaarmay in meelaha daran ee noloshu adag tahay ee dadku silica ay ku sugan yahay guud ahaanba la geeyo in badan oo waxa weeyaan way bixisa waxaanu xusuusinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Saraar war dadka baqtiyay ee masaakiinta ee miyiga jooga inaan magaalo maanta waxba lagu qaybin in waxa weeyaan magaalo aan maanta waxba lagu qaybin ee dadka baqtiyay guryahooda loogu geeyo waayo waxa weeyaan taa waxaan soo jeedinayaa gudoomiyaha gobolka Saraar ayaan taa u soo jeedinayaa geesta kale xilibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna gacan marisa bani aadanimo la dhexgalay dadka deegaamada uu xildhibaanka u yahay dadka ka soo jeeday qurbaha ku sugan kaasi oo isaguna ay ka soo gaadhay kaalmo biyaahi dhankaasi qurbaha injineer Siciid Jaamac Maxamed oo kaalmadaasi dadka u qaybiyey ayaa ilaa 13 booyadood isaguna gaarsiiyey deegaamada hoos yimaada tuulada magaalo yar ee degmada Qoryaale waxaan ku wareejinayaa guud ahaan 13 booyadood oo biyaah oo ay soo dhiibeen dadkan aan xaadirin doono oo aad dad qurba jooga waxay u soo wakiisheen oo u soo dhiibeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen dabeedna biyaha uu qaybiyey shacabka uu sameeyey qaar horaan u keenay qaarna imikaan wareejinayna waxaana biyaha loo qaybiyey 3 tuulo oo ay ugu daran tahay tuulada magaalo yar oo ay ku nool yihiin sida nolol sheegay ilaa 900 oo qoys oo maatay caruur badan iyo dad waayeela sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu gartay in biyaha ugu badan la siiyo magaalo yar guud ahaanba abaartan oo laba jisatay ayaan in dhaweyd lagu arag deegaamada gobollada bariga Soomaaliland hase yeeshee xilliga waxa ay galeen xaalad adaga dadka gobollada bariga Soomaaliland ku dhaqan oo intooda badani ay u badan yihiin dad reer baadiya ah oo xoolo dhaqata ah isla markaana reer guuraa ayaan u baran baryo ka sokaysa baryada alle balse waxaa lama huraan ah
عدكستو هين تودو لرانتا هاي إياي أهران دونيادو دا هور إلهي سياي أسامة بيحيان ولا لهو دا لباتادو حلقان لسو درستي وصبري تيفيق قرنك الصومالي لان برو